wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Siciid Muuse Miri isla markaasina muddo sanad ka hore ka dhacay laa ku yaala deegaanada Casha ee waqooyiga magaalada Ceyrigaabo ayaa sababtay kadib markii uu ka jabay araxda, waxana uu haatan laxaadkiisa la yahay muddo sanada iyadoo la geeyay dhakhaatiir kala duwan oo ku yaala dalka, balse ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in xaaladiisa caafimaad aan dalka waxba lagaga qaban karin dalka dibaddiisa mooyaane. Aabaha dhalay wiilkaasi Muuse Miri oo la hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee wiilkiisa isagoona dadka muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan si uu dhakhtar dalka dibaddiisa ugu qaado. Ninkan Siciid Muuse la yiraahdo anagu waxaan ahay aabihii, markaa wuxuu ka dhacay laag halisa bishii afraad afarteedii kal hore. Araxdu ka jabay, laba jeer bahar geysa lagu qalay. Markaa hanti wixii aan hayana waa intaasi aniga ii dhaaf waaye, wax isbedelana ma leh. Markaa waxaan ka weydiisanayaa dadka Islaama wixii Islaama taakulo baan ka weydiisanayaa inay laygu caawimo sidaan u geeyo dhakhtar caalamiya. Sheikh Jaamac Faarax Jaamac iyo culimo kale oo wehelinaysay ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkaasi dhalinyarada si dhakhtar dalka dabadiisa loogu qaado isla markaasina xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Ninkaas waxa weeye Siciid Muuse Miri, waa nin 26 jira, isagoo 25 jir ayuu la ka dhacay. Waa nin dhalinyaro ah, dhabarku ka jabay sida maaragtay dee aabihiiba sheegay ama aad ka arkaysaan maaragtay dee sawirka iyo maaragtay wixiina daawanaya. Markaa waxa weeye sidaa aabihiina sheegay, laba jeer baa lagayay Hargeysa. Waa nin reer miyi runtii, intiisa awooddiisa uu dadaalay. Markaa ninkiina waxaa kama maarmayo dhakhtar dabadeedii la geeyo. Sidaa darteed dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo. Ninkaas waxa weeye system nerviska maaragtay xangulaha ayaa maaragtay imika dhaawacan. Waa saa laga soo waramay inankan halkan jiifa ee dhabar ka jabay ee qaarkii dambe hadda aanu shaqaynayn, xanuunkuna uu ku wada dhan yahay oo lafihiisa raacay muddo sanadana sidan ahaa. Markii Hargeysa laba joor la geeyana oo lagu qaleen lagu taliyay in la geeyo dhakhtar dabadeed, intaa kadibna ciddii gacanta ku haysay ehelka u ahaydna ay u weyday tamar ay dhakhtarkii dhakhaatiirtu ku talisay in la geeyo ay ku geeyaan. Taasaa sababtay sidaa darteed dadka muslimiinta ah ee caalamka meel kasta ha joogeen ayuu u baahan yahay, maxaa yeelay waa qof muslima oo Alle subxaana wa tacaala laxaadkiisii ka qabtay, xanuunkanna Alle subxaana wa tacaala u keenay. Sidaa darteed waxaanu dadka muslimiinta laga codsanayaa ee khayrka jecel ee maalin walba kuwaas oo kale iyo kuwa lamida soo caawima inay dadkuna waxay leeyihiin sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, saddex shay qura waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo waxay horamarsadaan keliya, wax kale ma laha, buu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka codsanaynaa inay kusoo horamarsadaan oo isaga dhibta haysa habeenna ma jiifsado, maalinna ma jiifsado, saanina waxuma cuno, qaarka dambe meyda, qof qaarka dambe meyd yahay. Hadday wix allaale wixii fudulaad ahaa ee Alle subxaana watacaala ugu talagalay ee qofka sida sahlan Alle subxaana watacaala uga keeno, isagu waa nin qaarka dambe meyd yahayba. Isaga dhib qaba, dadka la joogaana dhib bay ku qabaan. Ummadda muxsiniinta meel walba joogtee, dadka khayrka qaba, khayrka jecela, waxaa laga codsanayaa inay soo caawimaan. Saa la sheegay bishii Rabadaanna way soo socotaa, mid sakow la niyoodiyo, mid sadaqad la niyoodiyo, mid weligiiba bixin jiray oo xoolihiisa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sadaqadu inaanay marnaba maalka dhimin, wixii aad ka bixiso baa kuwa hagaaga inaad ducada qaadataan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof kurbaysan, qofka kurbada ka fayda, Alle subxaana watacaala wuxuu ka faydaa kurbatul yowm alqiyaama, kubarul yowm alqiyaama, waliba kubarun baa xadiisyada qeybo ka mid riwaayaadka qaar dhigaan, in kubrooyinka oo dhan ba Alle subxaana watacaala ka faydo. Ilaahay ha inaga faydo, isagana caafimaad ha siiyo, idinna ha idin garan siiyo. Haddaba dadka muxsiniinta ee muuqaalkani uu soo gaadho ama see daawanaya, waxaa laga codsanayaa in wixii taakulaa ay ku hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda oo uu sito. Siciid Muuse Miri, Cabdiraxmaan Axmed Ilshir, Star TV, Ceyrigaabo.